xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa waxa uu ka hadlay safar u dhawaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ugu tagay gobolada Bari iyagoo oo sheegay in safarkaasi uu ahaa mid loogu ololeynayo xisbiga talada dalka haya ee kulmiye waxa ayna dhamaantood iska wada daba mareen in hoggaaminta xisbiga kulmiye ay tahay mid ay shacabka Soomaaliland ku hungoobeen mas-uuliyiintaasna waxa hadaloodii ka mid ahaa waxa la yaabay ama ka shacabka Soomaaliland ku noqotay muuqaaladii telefishinka ka baxay iyo hadaladii dhifta lahaa ee burco lagaga soo dhawaaqayay kuwaasoo safarkaagii aad ku jirtay ee aad ku soo aragtay abaarta isma eegatada ah ee ka jirta dalkeena aad ku soo guraanaday gobolkaagii burco iyo gurigaagii burco olole oodda loogu kala rogay ardaydii wada deganaa oo aad adigu madaxweyne u wada ahayd iyadoo hortaada loogu kala abtirinayay ummadda alle ku wada abuuray bogcad ay weligood ku wada noolaan doonaan madaxweyne waxaad goobjoog ka ahayd shir ay dabajoog ka ahaayeen wasiirada kuwoodii kula socday intoodii badnayd sababtoo ah iyagoo aan la qabiil ahayn wasiiradii kale ee goobta kugu wehelinayay waxaana halkaasi dabadda ka joogay xitaa wasiirada qaar kuwii ku ooyaayay guulwadaynimo oo uu ka mid ahay wasiirka warfaafinta isagoo ku waayay inuu goobjoog ka ahaado shirkaas hab qabiil oo keliya madaxweyne ololaha kala qeybiyey wasiiradaadii ku sinaa wasiiradaadii kuu sinaa waxaa cad inaanu khayr u soo wadin ummadda Soomaaliland ee ku kala nool min seyla ilaa dhaxar kuwaasoo u wada baahan wax isku wada mid ah una haraadan in loogu wada abtiriyo si isku mid ah oo aan kala sarrayn lahayn kala abaalseegashana aan lahayn allahuma salli calaa sayidina maxamed horta waxaan halkan idinka sheegayaa abaartii baasinayd ee ka dhacday Soomaaliland abaaruhu markay dhaqanka soomaalida soo maray magac baa loo bixin jiray abaarta waxaa loo bixiyey kulmiye runtii waxaan leeyahay abaartii kulmiya ee sida baahsan uga dhacday Soomaaliland ilaahay waxaynu baray ilaahay naga soo qaboojiyo intaa waxaan raacinayaa shirkii ceebeed ee ka dhacay burco gaar ahaana uu fadhiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiiradii iyo runtii waaweynaa ee ay ka mid tahay marwiise Maxamed Cabdi Aadan oo runtii waxaan odhanayaa iyada dumar baad ka tahay waxba duudnida kama ogid sansamey malaha 1940-kii si fudud baad u haysataaye waxa ahayd xaalad foolxun oo ka dhacday dagaal ehliyadeedii in xilligii casl jaahiligii ayay ahayd manay ahayn inaad ololeyo kaambay ka dhigato adigoo wasiiradii ugu waaweynaaya runtii waxaan leeyahay gobolkana xaalad baanu ka siinaynaa cunfiga iyo xumaantaana madaxweynaha hortiisa ummadda lagu kala faquuqayo annagu haddaana bahweynta wadani aad iyo aad baan uga xunnahay runkiina wararku wuu baxayaan miidiyahana caddaynayay maalintii dhaweyto wixii burco ka dhacay waxaa ka dambeysay tii berbera oo odayaashii iyo dadkii la khasbaayay oo la leeyahay olole rasmiya uu madaxweynuhu qaatay taasoon munaasib u ahayn madaxweynuhu in olole rasmiya inuu qaato oo miidiyayaashii uu ka soo baxayo waxaa nasiib darra ah oo ayaan darra ah in dalka lagu celinayo qabiil qabiil sida ay u bilowdayba xukuumaddani waxay wadayeen qabiil qabiilka kulmiye kulmiye waxa allaalay wuxuu doonayay inuu sameeyo waxa uu harsanayd intaas uu harsanayd inuu dalka baabiyo keliya uu harsanayd tiina wadadii uu haya annagu inta hadalka waxaan ugu dhowrayn warbal waxba ka hadhi doonay u kaadiya warbal dhegto hadday godo dalool ka hadhi doonay haddii albaabka isleeyahay isku soo wadaduuba hadalkan ka soo yeedhay xisbiga wadani ayaa waxa uu ku soo boogmayaa xil madaxweynaha iyo musharaxa xisbiga kulmiye ay kulamo siyaasadeed la qaateen qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer maxamed cabdulaahi daahir maxamed haykal kalson tv gudaha magaalada Hargeysa